bini aadamku markuu muddo moogan yahay waanada waxaa ku dhaca ghafla waxaa ku dhaca qaswat alqalb qalbi engeg ama dhoohaniyo moogani waxaa ku dhaca inuu rabbigii ka fogaado waxaa ku dhaca xub dunya dhanka kale inuu u socdo ah adduun jacayl waxaa ku dhaca inuu dunuubta uu dhumbado ama se uu galo walidaalika aadanuhu kama maarmo marnaba التذكير والوعد قفك بني آدم كاي مرنا كما مار موانو عدد ومواندو ووحشاق وحلوقاته وحلا إذا قفك بني آدم كا مر عقل قيسال لهد الله وشيء دلدي سيا وحسوق يا لغا ورما مركا وحيد هذا هذا المنطقية وعقلك لو الرمية مرنا قلبي قال لها الله وقفك بني آدم كوجدان كيسية الضمير كيسية الدرين كيسة إحساس كيسة يا رب سبحانه وتعالى لها الله ووحكينا عبصدة هي بقها هي الرجدة هي حبك هي كرهك هي وحي اللمدة انت بدن أعمال القلوب وحبضنا قصاب سني ومن هذا الباب إنساكم مركز إلهي سبحانه وتعالى قرآن كمركو ينوت الماما يو سيددتك الدين تلوغي يريو ينوت الماما يدعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن رب سبحانه وتعالى وحط الماما يدتك وير ألا دينتي ألا كتابك إلهي طريقي وحانا دغو يردادغو adeegsanaya usluub الحكمة adoo maanka la hadlaya xikmada adeegsanaya wax aqliga binaadamka qancin kara iyo wal maw'idati alhasana ba ilaahay waanada fiican waana fiican waani ba rabbi ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahay ba adana wuxuu ku tilmaamaya kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun قولها إلهي تلمامي يا قلبي ودحليستي الرانك هو دحلك كروش ضد سدى دحل وقلبي كفولي وحان الدحلك الصبابي با إلهي لي سبحانه وتعالى وحي كسبني ولذلك علماء وحي هذا من أصول الكتب المنزلة كتب تألا سودة شيء لما أنتو وحيابه كل واقع كتبت السماوي وعد باك وضمده وإلهي سبحانه وتعالى قرآن كمركو كور رميو سببها اللي سودتشي وحكم دبا إلهي لي يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين وارضضوا با إلهي لي يا أيها الناس يا أيها المؤمنون يا أيها الناس با إلهي لي ضضوردن آدنه هو النوع قرى تتكبر باوها استا آدنها عقلك وقرأ إلا لحظة مايا آدنه الدمانتي إن قلوبتي سلا لحظة نوبهين إن روحي سلا لحظة سادر أدد بإلهي وحلي يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وأنا حق الربي إذن كتب كتابك قرآن ودن إلهي وصف قابو سيئين يهي موعظة وأنا إنو يهي حق الربي كتب سبحانه وتعالى وشفاء لما في الصدور waxay ku caafimaadaan laabtu xalaaliya waxa xanuun laab ku dhaca waxa caafimaadiya waa ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala hanuun iyo naxariis gaarana wuxuu sii yahay inta rumaysay bini aadamku waana kama maarmo saxaabadii nebi maxamed baa halkaa taagan oo le markaanu nebiga la joognana saasaarno markaa maxaad u malaynaysaa innagu markaynu suuqa qabanno ee maanta masaajidka intaynu nabada cidinayna waaninin intaad 4 salaadood ku tukato ama 3 intii aad halaashun intaad ku tukato aad ka tagto intaad milmaysaa markaa intaad milmaysaa ibnu mas'uud xadiiska saxiixayn ku yaala wuxuu tilmaamaya كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتخولنا بالموعظة نبي عليه الصلاة والسلام مع المها وأنه ميلين شريبولي هاي وانده يسقون نوقع عبسقبة السآمة علينا إن ندالو قفكو
nashaadkaasi iimaaniga mar walba waxaa laga yaabaa inay naftu daasho idan tanfiisaadka waa la ogol yahay inuu soo xoogsado ama baxo ama caynkan laakiin waa laabud inuu qofku yeesho maxay inuu rabbiga ku xidhmo waa inuu waane ka maarmin ama caalim ahaw ama miskiin ahaw ama wax aqoon ahaw waana waad u baahanta aakhira adiga laba wax baa lagu weydiinaya mar waxaa lagu weydiinaya naftaada iyo waxaad samaysay marna waxaa lagu weydiinaya dadka ma gaadhsiisay intaa ila mas-uuliyaddaasaa ku saaranay nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam waa aakhir rasuul la soo diro waa aakhir nebi ciddaba soo bixi mayso maca daalik waxaa la yidhi maxay waxaa laguu soo diray raxma lilcaalamiin ama litundira caalamkao dhan inaad u digta baa la yidhi tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi liyakuuna lilcaalamiina nadiira nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu gaadhay in yar bay ahayd waanu dhintay oo caalamka kale ayaa gaadhsiinaya inagu inugu yidhi balliquu canii walow aaya allahuma fashhad buu dabeetana yidhi inagu inugu yidhi dadka kale gaadhsiiya diinta ilaahu markhaati ka ahu inaan weliba gaadhsiiyo u sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markhaatigana waa u fureen saxaabadii waxaan makuu markhaati furaynaa bay leeyahay annaka qad ballaqta wa nasaxta inaadna soo gaadhsiisay oona waanisay oo diintuna soo gaadhay idan laba su-aalood baa layna weydiinaya aakhiro midi waa wixii innaga layna amray inaynu ka soo baxnay in kale midna waxa weeyaan dadka kale inaynu waaninay oo xaqa gaadhsiinay qolada tani markaa waxay leedahay laba sababood baanu wax u waaninaynaa midi waxa weeyaan annagaa cudurdaar aakhiro helayna inaanu annagu badbaadno ka labaadna lacallahum yattaquun waa la arkaa iyagana in ilaahay wax kaga duwo idan qof kasta oo xun hayso odhan inkan waana mari mayse waani ka khamriga cabaya waani ka zinaysanaya waani ka cibaada xumadu hayso waani kaa salaada tukanaynin waani qof kasta oo bina kaa gaalka ah waaniyo war ilaahay rumeedhe qof kasta oo aadanaa ka midi waana kama maarmo ilaahay wuxuu ku tilmaamaya walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum ashadda tathbiita waidan laataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima dadku waxa lagu waaninaya hadday aqbalaan baa ilaahay yidhi saasaa u khayr badan waa sugmi lahaayeen baa ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ajar weynna waa siin lahayn jidka qumanna waa ku toosin lahayn baa ilaahay leeyahy hadday wacdiga aqbalaan yacni inaad wacdi aqbasho waxaasoo dhanba ka ratibmaya in waddada quman alla ku tusiyo ajar badan alla ku siiyo subxaana wa tacaala ku sugo ayaa ka sugmaysa idan innaga korkeenna waxaa saaran udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana baa korkeenna saaran inaynu ilaahay subxaana wa tacaala dadka xasuusinno si fiicanna u waanino weliba waanadu inaanay noqon xujo aad ku gubayso ee inay noqoto qaab uu qofku u aqbali karo xataa inaad u dhigto idan usluubkaad u wacdinaysaana inuu noqdo usluub dadka qancin kara mawcida xasana isla markaana aljidiya fi lwacd inaad ku dadaalayso wacdiga inaad si fiican dadka aad u wacdidid waxaan ku soo koobaynaa marka aadanaha qalbigiisu wuu gadgadoomaa meel qudhana ma taagnaado haddii wacdiga dhegaysigiisa iyo akhriskiisa iyo barashadiisa kugu bataanna waxaa koraya iimaankaaga iyo daacaadkaaga koraya iyo rabbi xasuusnaanta aad xasuusanayso haddaad wacdiga ka fogaatana waxa uu nabigu tilmaamayaa innamaa ya'kulu الdi'bu min alghanami alghaasiya yayguba ama waraawuba waa adhiga xoolaa wuu didiyaa dabeetana ka cidlada ugu baxa ubuu qaabsadaa haddaad masaajidda iyo meesha dadku ku nool iyo muslimka iyo wacdiga iyo waanada aad ka fogaato inaad lumayso darsigaygu markaa wuxuu ku kooban yahay hal masalo qura masaladaasi waxay tahay aadane dunida kor joogo oo waana ka maarmaa ma jiro ama weynow ama yarow ama cilmi lahow ama cilmi darrow qof waana ka maarmaa ma jiro waxaynu u baahannahay meelsha khayrka lagu hayo iyo waanada lagu hayo meesha kutubta lagu dhigayo
إلهي كلام كيسية كلام النبي محمد عليه الصلاة والسلام لغو آخرين أيو ربي ليس حسوسين أيو إن أدمد مرنا بقدر كن يا دو دوات صلى الله عليه وسلم